shirkadda dahab shield bank oo kamid shirkadaha ugu waaweyn gudaha geeska afrika oo ka qayb galisay carwada baananka somaliland oo magaalada hargeysa laga furay ayaa waxay halkaas ku soo bandhigtay adeegyada ay u qabtaan macaamiishooda iyo sidoo kale adeegyada ay soo kordhiyeen ee ay doonayaan inay kaga qayb qaataan carwada baananka somaliland oo ah markii ugu horeysay ee somaliland laga furo hadaba waxa faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay soo bandhigeen madaxa dahabka shirkadaasi fuad axmed nuur iyo madaxa xafiiska xiriirka dadweynaha saad muuse cabdi oo ku dheeraaday adeegyada ay shirkadu u qabato bulshada waxaana ka mid ah hadaladoodii maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno shirka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo ka socda mansoor sida uu ogtihiin ba dabshiil waa hormoodka hay'adaha maaliyadeed ee somaliland adeegyadan ku soo bandhigaynay carwadan iyo waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay shirkadda dahabshiil inaannu ka soo qayb galno carwada iyo shirweynaha hay-adaha maaliyadda ee somaliland iyo carwada bandhigga adeegyada maaliyadda waxaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda sidoo kale waxaanu nahay shirkadaha sahlay ee wax ka bixiyay fududeeyey shirkan inuu qabsoo adeegyada halkaan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada dahabshiil bank international oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooca maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinanceka waxaa kaloo halkan aan ku soo bandhigana maanta adeegyada cusub ee aan macaamiishada ku bushaarinno waxaa ka mid ah online banking portal oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka dahabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan isagoo la siinaya user iyo password deetana uu kombyuterkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo lacag ka diri karayo u diri karayo account kale soo xawilan karayo ii dahab ku shuli karayo waxaa kaloo adeegyadan waxayna maanta ka mid ah cusub in adeega ii dahab online ahaan aad ugu iibsan karayso adeegyada caalamiga sida ethiopian airline ticket iyo shirkado kale oo caalamiga oo marka aad iibsanayso adeega tigidada ethiopian airlines halkii aad ka isticmaali lahayd mastercard ama visa card keliya waxaad u baahan tahay inaad ii dahab haysato waad isticmaali karaysaa adeega ii dahab online ahaan sidoo kale waxaan soo bandhiganaa adeega cusub ee mobile money transferka oo qofku marka uu ii dahab leeyahay xawaaladda uu dirayo adduunka oo dhan uu ka diri karo mobilka isagoo isticmaalaya short codka xidig 700 afar gees waxaanu ku faraxsannahay inaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda waddanka waxaan macaamiishada ugu bashaaraynaa labada cisho ee uu socda carwadani inay ka heli doonaan adeegyo badan oo cusub oo ay ka heli doonaan carwada lafteeda iyo xarumaha dahabshiil labadaba maxamed cabdiraxmaan star tv hargeysa